أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى عنده علم الغيب فهو يرى. jimciyada toofiiq ayaa tartan dhanka quraanka ah u qabatay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata madaarista magaalada Hargeysa. Tartankan oo socday maalmihii u dambeeyay ayaa ardaydii guulaha ka soo hoysay waxa munaasabad kooban loogu qabtay mid ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi kooban ka soo qayb galay agaasimaha waaxda masaajidada iyo madaarista ee wasaaradda diinta iyo waqafta Somaliland Sheikh Maxamed Macallin Aadam iyo guddoomiyaha jimciyada toofiiq قني الناصر عبد السلام قدوميها جامعة القرآن العظيم شيخ عبد الرشيد إسماعيل أزر وحازي نصدو كلام مناسبة كسو قيب قلي أرضي دي كسو قيب قادة ترتنكن ويسوكو جري ويلال يقبلو وغهورين وحا مناسبة هذا كوبان كسو جيدي agaasimaha waaxda masaajidada iyo madaarista ee wasaaradda diinta iyo waqafta Soomaaliland Sheikh Maxamed Macallin Aadam isagoona bogaadiyay ardayda kala duwan ee isugu jirta wiilasha iyo gabdhaha ee ka qayb qaadatay tartanka quraanka kariimka. Gudoomiyaha jamciyadda Tawfiiq Cabdiqani Naasir Cabdisalaan ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey. Waa musaabaqadii tartanka waxa weeye jamciyaddu ay soo abaabushay. Jamciyadda waxaa la aasaasay 15kii bishii koobaad 2011. Muddada intaa leed jamciyaddu waxay soo qabatay waxa ka mid ah hadaan dul maro waxyaabo badan baa markaa u qabsoomay oo ay ka mid yihiin tartamaadka qur-aanka ee hadda fadhin oo kale raxilaad ay ardayda u saareen waxa weeye isu soo baranayeen allahuma salli ala muxamed iyo dhammaan waxa weeyaan hadday noqoto dhiirigelin macalimiinta iyo ardaydaba waxyaabaha fara badan ayay jamciyaddu markaa inoo soo qabatay. Ujeeddada ugu weyn ee maanta u joognaana waxa weeye ka farxinta aanu ka farxinayno ardayda Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye kitaabka baratay ee waxa weeye qur-aankaas ku tartantay ayaynu waxa weeye maanta u fadhinaa. قدومية جامعة القرآن العظيم شيخ عبد الرشيد إسماعيل أزهر يقار كم من مرتي شرف تيك لدواني دي مناسبة دا كسو قيب قلي أيا إيقو هالكاسي كلاها اللي أرضي دي كسو قيب قادة تي ترتن كان إيسو كتشري ويلش إيا قبلها وحاني أسو تشيديان دي رقلين كلدوان إيا إنا سي وذان برشة دا قرآن كريم كا إيا ولي باسي كلا كدقان كيسا قوب تحفلة دا لغو قبتايو قوب براكيسان هو مسجد ardaydu waa arday kitaabka Ilaahay ku tartamay oo ama xafidsan ama kitaabka Ilaahay wax ka xafidsan. Macallimiinta iyo dadka meesha jooga waa ahlul qur'aan, waa dadkii qur'aanka weeyey. Jaamacatul qur'aanul cadiim waalculuumul islaamiya oon guddoomiyaheegii ahay farxad gaara ayay noo tahay inaanu goobtan ka soo qayb gallo, waayo ardaygii qur'aanka dhiganayay markii uu qur'aankii dhammeeyo oo haddii la ku rooyay 30kii juz xifdiyo ee loogu celceliyo intaasoo jeer naqtiimo markii dambe waxa la waayay meel la meel u socdo. Waxaynu ogsoonahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka qur-aanka ah qiimaha uu yeelay iyo qiimaha uu leeyahay waynu ka wada dharagsannahay. Cid kasta oo qaadata iyo meel kasta oo qur-aanku uu degana qiimaha ay yeelato waynu ognahay. Cid kasta oo xafladdan ka qayb qaadatay day tahay jamciyadda Tawfiiq, macallimiintii ardayda soo diyaariyey, maamulkii madaariska, ardayda ka qayb gashay, dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala khayr haynaga wada siiyo. Waxaan leenahay insha allahu tacaala tartamaadka halkaa kasii wada mar kasta iyo goob kasta iyo waqti kasta oo aad noo baahataanna diyaar baan inahay. Waxaanu ku qaadnay imtixaankii koowaad masaajkeenu joognaa hadda ikhlaas iyo masaajka Ibnu Cabbaas ayaanu ku qaadnay. Cidda garsoorka ka ahayd ee qaadaysira macalimiin aad iyo aad loo soo xulay oo heer sare bay ahaayeen oo maqraatay ka yihiin markaa wax weeyaan madaarista maamulayaasheed. Gabagabadiina maamulka jamciyadda Tawfiiq iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka ee muddooyinkii u dambeeyeyba ka socday magaalada Hargeysa. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishan Kareel, Hargeysa.